Bankiga Dar es Salaam Bank oo ka mid ah bankiyada ku yaala Soomaaliland ayaa si weyn uga dhex muuqday bandhigga carwada sagaalaad oo lagu qabtay markii ugu horreysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana bankigu halkaas ku soo bandhigay adeegyada kala duwan ee dadweynuhu ka heli karaan inta ay carwadu socoto. Gudoomiye ku-xigeenka guud ee Dar es Salaam Bank, Cabdiqani Xariir Ismaaciil, iyo gudoomiyaha laanta Burco, Sheekh Ibraahim Jaamac, ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay, waxaana dadweynaha ugu bushaareeyeen adeegyada kala duwan ee bankigu u diyaariyey. Halkan gobolka Togdheer wuxuu u taagan yahay Dar es Salaam Bank inuu maal geliyo oo uu gacan qabto ganacsatada waaweyn, ganacsatada dhexe, ardayda iyo dadka developers-ka kuwa guryaha dhisa iyo kuwa jidadka dhisada. Sidoo kale dadweyne caadigaana iyagana inay akoonnadii ka furtaan, akoonkii safinka, akoonkii karantka, sidoo kalena adeegyo dheeraada aan ugu darnay oo ay tahay e-bankinki inuu xafiiskiisa ka eegto, sidoo kalena inuu kaarki ku xidho isagoo gurigiisa joogo uu akoonkii lacagtiisa u taalle access u yeesho oo uu kula baxo ama ku soo dhigto lacagtii. Waxay tahay bushaarada weyn ee aan maanta halkan iyadana gaar ugu soo dhigayaa, si adduunkan casriga uu ardayga reer Togdheer uu cilmiga u access gareeyo wuxuu u baahan yahay aaladaha casriga ugu horreeya laptopku. Marka Dar es Salaam Bank ahaan waxaanu carwadan ku soo bandhignay ardayda gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inaanu uga faa'iidayno oo ay qiimo dhimis fiican ay ku qaataan laptopadii ay uga baahnaayeen hadday tahay dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo kolleejyadaba. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Burco soo dhawaada ofarkaa ka faa'iidaysta. Akoonnadii waa idiin diyaar, laptopadii waa idiin diyaar, ganacsada waaweyn ee financingkii iyo ganacsada dhexe intaba waa idiin diyaar. Soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Banka Dar es Salaam Bank waa bankii ugu horreeyey ee Soomaaliland laga furo ee private ah. Waa bank kulmiyey sharcigii ama waa ban islaamiya oo dariiqii ama shareecada maraya, maca daalika maalgelintiina samaynaya. Dadkii laba faa'iido ayuu yahay: mar waxa weeye sharcigoodiibuu ku dhaqaya, marna waxa weeye dee maalgelintii bay ka helayaan. Aad baan runtii taa ay nagu faraxsannahay, wax badanna wuu soo qabtay, iminkana wuu diyaar buu yahay. Bulshaduna waa ka markhaati in yani qiimihiisa iyo halka uu kaga jiro waa ka wada markhaati. Hadda waxaanu u diyaarinay adeeg ka fara badan kii hore. Ardayda, dadka da'yartan waxbaranaysa, waxaanu aad ugu runtii ugu dadaalay inay helaan adeega waxbarashada oo ka mid ah laptop, runtii si degdegana loo siinayo, qiimo aad u jabanna la saarayo, inay ka faa'iidaystaan da'yarta iyo dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan oo ay waxbarashadoodii ku kaabaan adeega laptopka. Maalgelintiiba iyana jirta oo wax badan iyadana loo akoonfurida qofku inuu wixiisa ku kaydsado oo waxyaalo badan uu kaga kaaftoomo. Runtii waxaasoo dhamiba waa adeegyada uu qabto ee aynu u baahan nahay runtii inaynu ka faa'iidaysanno. Reer Burcona looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan, horena waa looga sii soconayaa. Wacay Duruus Beershiye, Telefishinka Universal, Burco.